Suuqyada magaalada Muqdisho ayaa laga dareemayaa isbeddel dhanka qudaarta ah, maadaama qudaarta qaarkood ay suuqa ka go'an tahay. Ganacsatada oo la hadleen goobjoog waxay sheegeen in qudaarta intooda badan laga laayahay magaalada Muqdisho, haba ahaatee kuwa ugu muhiimsan sida cambaha iyo lambabelmada. Waxay ganacsatadu sheegeen in dadweynaha ay yihiin kuwa ugu badan ay weydiiyaan labadaasi nooc ee qudaarta, balse aysan haynin. Iyaga oo sheegay in waqtiyadii qudaarta ay soo jireen laga laayahay suuqa, waxayna ku sababayeen dadka beeraleyda ah oo ka soo barakacay deegaanadoodii halkaas oo colaado qaarkood ay ka jiraan. Sida uu sheegayo ganacsade Axmed Cabdirsaaq Cabdullaahi oo ka mid ah ganacsatada qudaarta ku iibiya suuqa Xamarweyne ee Muqdisho. Isbeddelka qudaarta suuqa ku jira waxay ka mid tahay qudaarta qaar waa go'day, qaarna waa daba socotaa, sidoo kale ambaha waa go'ay, waxyaabo badanaa go'ay. Hadda waxaa soo qare iyo isbaandhees iyo saytuun, inta kale waa la'na. Saameyn hoogan ku yeeshatay ambaa, waxyaabo badanaa lagu sameynayo, dad badanaan qaadanayo maqaayadooyinka, hoteelada, sidoo kale dad badanaan qaadanayo. Hadda sidii ku waayeen masoo galaba amaro dhan, bambeelmadana waa go'day. Hadda ambaha waa go'ay, bambeelmada waa go'day, waxyaabo badanaa naga go'ay. Hadda qudaaro dhan waxaan ku haysanaa aniga, waxaa gada jirna qaro, kumbo, isbaandhees, saytuun, anuuni, waxyaabaasaa gada jirnay. Hadda qudaaro dhan waxaan ka haysanaa sidaas shay oo ka mid ah qaraha, isbaandheeska iyo saytuunka, sidaas shay ku haysanaa, inta kale waa la'na. Beeraleyda waxaan ku qaar waxaa sheegteen hanaanu xumo, qaar waxaa la sheegay in waqtigiisa oo go'ay. Ada sidoo kale marka la hanaanay waa iska fiicanaa jir saacadahan amal waxaa noo soo gali jiray ambaha oo ka imaaday gol jilib iyo kismaayo dhulka saa inoogu imaan jiray. Hadda waa waynu kaleen wax ku dhacay aniga hadda ma sheegi karno. Dadka ka shaqayn jiray tacabka beeraha ayaa noqdeen kuwo barakacyaal ah oo ku dayacan duleedka magaalada Muqdisho. Taasi waxay sababtay in ay noocyo badan oo qudaarta la beeri jiray ay ka baxaan suuqyada magaalada Muqdisho, iyadoo rajada ugu badanna ay tahay in dadkaasi dib loo celiyo si looga shaqeeyo tacabka beeraha. Dadka qaarkood oo suuqyada Muqdisho ku sugan waxa ay ku sheegayaan in noocyada qudaarta qaarkood ay ka go'an tahay magaalada Muqdisho iyadoo aan la haynin. Maxamuud Alxaaji, goobjoog, Muqdisho.